sida aynu la socono wadankii hore loo oran jiray Soomaaliya cunuqabteen baa dhanaa hubka ka saareed waxaana u muuqataa in dawladda xamar ay cunuqabteenta bariyaha baa ay jibinaysay maanta qura maaha maalin walba way jibisaa sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in arrinta ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan International Crisis Group iyo qaramada midoobay golaha amniga u qaabilsan baa arrintaa talaabo ka qaadaan way waa talaabo sharci jibin shirkiisa jiraaydu ku qabtay xafiiskiisa xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruje gudoomiyaha guddoomiyaha arrimaha gudaha iyo difaaca golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu hambalyeeyay safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisu ay ku joogan dalka Mareykanka isagoo dhanka kalena ka hadlay saanad military oo dawladda Chinuhu ugu deeqday Soomaaliya اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد maanta oo ah 19kii maarj 2022 halkan oo ah xafiiska gudiga arrimaha gudaha amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada Soomaaliland anigoo ah gudoomiyaha gudiga waxaan kaga hadlayaa sida aanu gudi ahaan u aragno safarka madaxweynaha iyo wararka aanu ka helaynay laamiga hawlqabadyada madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku joogaan wadanka Mareykanka waxaanu halkan mowqifkayaga arrimaha ku aadan aan doonaynaa inaan ka muujino waxa weeyaan annagu ah guddiga golaha wakiilada u qaabilsan ama ugu qaybsan dhinacyada arrimaha amniga difaaca iyo arrimaha gudaha waxaanu cadeynaynaa inaanu la socono safarka madaxweynuhu ku joogay wadanka Mareykanka iyo waxyaabaha uu qabsoomay isla markaana aanu ku taageersanahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan hawlo badan oo dhinaca geopolitics-ka ah ama siyaasadaha caalamiga ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo wax wada qabsiga wadanka Mareykanka oo ah wadan weyn oo Soomaaliland wada shaqeyn dhow oo taariikhi ah leh kana mid ahaa wadamadii Soomaaliland aqoonsaday 26kii Juun 1906kii isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shakhsiyaado caana oo Mareykanka ka mid ah sida ninkii loo oran jiray Dr. Martin Luther King waxaanu maanta la soo dhaweynaynaa wada qabsiga iyo wada tashiga dhexmaray wafdiga Soomaaliland iyo wadanka Mareykanka guddi ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadano fududeynta iyo loo ka shaqeynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee wadanka Mareykanka haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wada qabsi la sameysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibkayaga arrintaa ka gudano ilaa iyo imika halka wax marayaan waanu la soconaa waanan ku berber taaganahay sideedabana adduunyada oo dhan wadan waliba dhexdiisa aragtiyo kala duwan iyo mowqifyo kala duwan uu leeyahay laakiin siyaasadda arrimaha dabadu waa mid aan lagu qaybsamin iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee tanta qaranka sidaa darteed waxaanu halkan ka cadeynaynaa inaan u dhigayaga baarlamaanka Kongareska ee Mareykanka aanu si dhow u diyaar ugu nahay inaan la shaqeyno sidoo kale waxaan diyaar u nahay guddida guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Mareykanka inaanu guddi ahaan aanu la shaqeyno wafdigayaga iyo muwaqiftiisana waanu la soconaa waanu taageersanahay ugu dambeynna waxaan halkan tahniyad u marinaynaa wafdiga Mareykanka ee naga joogay madaxweynuhu hoggaaminayo waanu ku niyadsanahay ilaa imika waxa uu qabsoomay waanu ku barbar taaganahay ujeedadeena shirka jiraayd ee maanta xafiiska ugu qabanay waa intaa Allahu Akbar guul iyo gobnimada Soomaaliland Cabdiraxmaan Ibraahim Television ka Soomaali Cable Hargeysa